Soomaalida ee waddanka Ethiopia. Labada nin waxaa lagu tuhunsan yahay in ay ka afduubeen dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi. waxaana ay kaliyiin Sulub Cabdi Axmed iyo Cali Axmed Xuseen oo maqaaxi ku taala magaalada Nairobi ku dhawaad 2 isbuuc ka hor laga afduubay. labada nin waxa ay ONLF wakiil uga ahaayeen wada hadallo kale oo la qorsheynayay in Nairobi ay ku dhex maraan jabhadaasi ONLF iyo dowladda Ethiopia. ONLF waxay sheegtay in afduubka labada nin ay ka dambeysay dowladda Ethiopia. eedeymahaasi laakiin Ethiopia waa ay beenisay. haddaba xaaska mid ka mid ah ragga la afduubtay oo Sulub Cabdi Axmed ayaanu arrintaasi ka wareysanay. xaaska waxaa la yiraahdaa Badra Ibrahim Qamaan. wariyaha iyaga Raage Xasan ayay u warantay waxaana marka hore u weydiiyey goortii ugu dambeysay ninkeeda bal inay nooga waranto. waxa isugu ka dambeysay aroor hore oo 9:00 iyo la distay sidii lagu yaqaanay anuma adoo ka qaani markii meel tagay mooyane usurku wixii suurkiiba fadhay waxaan xagaad ku socotaa wuxuu igu yiri waxaan leeyahay macsuun xagee macsuunku waa toonku yiri waayay baan sidii ku baxay sidii baan igu dambeysay hadda waxaan ka daba diray telefoon naga tagtay baan idhaahay goor duurkii yaan haddana telefoon u diray wuxuu yiri hawl baan ku jiraa anaa ku soo wicdaan markii hawshaasi ay dhamaato haddana casarkii baan diray telefoonka uu bedelsay telefoonkiisa ma dimi jirin wana nala sahli jiray mar walba meesha tagay mar walba meesha wax ku leeyahay mar walba nala sahli jiray marka dabadeedna maxaad samaysay dabadeedna waxaan sameeyay meeshan ka soo cararay suuqii baan mid waan orday kadib waxaa la sheegay ragga la afduubay inay isagii yahay Cali marka sidii baan ku orday waxaa ay ragay waba la gudbiyay oo Ethiopia loo gudbiyay yaa ku sheegay macluumaadka dadkan daba ordayay iyaguna kolba meel tagay baa ay sheegay macluumaadkaas marka sida lagu afduubay ninkaada afduubkiisa sidoo ku dhacay wax macluumaad ma kaysa maya wax macluumaad kama hayo soo ku dhacay afduubka maqaaxida laga afduubay goleena magaceeda magaray toonka bay ahayd maqaaxida laga afduubay markii dambena waxaa la yiri toonka masaajid ku yaala iyo telefonkii sheekhu ku damay kii Calina xadku ku damay saasaan hadana noo sheegay marka maxaa samaysay si aad ninkaada u baadi goobto nolol iyo geer wuxuu ku sugan yahay waan baadi goobay inay Ethiopia gacanta ay ku hayso yaan maqlay maxaa keenay kula tahay in ninkaada la afduubo sababta loo afduubay nin mas'uul u ahaa nin mas'uul ah oo wadankiisa u halgamaya buu ahaa wax haba yaraatee uu dad kale ka galay ma jirto dowladda Ethiopia oo afduubtay bal waxaad ka warantaa 2 isbuuc la soo dhaafay dareenkaada intuu leeka aad ka qabta la'aanta ninkaada oo aadan ka waramin halka uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay aad buu dareenkaygu kacsan yahay carruurtayduna buufsayba qaadeen aad bay og yihiin in Ethiopia aad wada tagtay aad og yihiin annagu aan ogahay dareenkayguna aad buu kacsan yahay carruurtu waxay leeyihiin aabaha Ethiopia la tagtay leeyihiin dadkay ka maqlayeen maxaan samaynaynaa geeriya nabadooda kuma ogin ilaahay baan tala saaranaynaa ilaahay isoo waa qaadir raxmaan awalla waa la xidhay inuu ilaahay ka soo daayo suurtagal marka ilaahay baan tala saaranaynaa maxaan samaynaynaa odagay uu naga maqan yahay anoo 6 baan carruurta hayaa gabadh 3 bilood u yar ilaahay baan tala saaranaynaa adoo caalamkana hana arkaan baan leeyahay ninkay wuxuu ahaa ilaahay toos ugu xiran nin wuxuu ahaa saaxiib salaada nin wuxuu ahaa daacad u ahaa taasi waxay ahayd Badra Ibrahim Qamaan oo ka waramaysay ninkeedii Sulub Cabdi Axmed oo ka mid ah saraakiisha ONLF wada hadallada qaybta uga ahaa oo 2 toddobaad ka hor lagu afduubay magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya.